madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa saaki kulan sagootin ah ugu sameeyay madaxtooyada Jubbaland xulka kubadda cagta Jubbaland kuwaas oo ka qayb galaya tartanka dowlad goboleedada dalka iyo gobolka Banaadir ee ka bilaabanaya dhawaan Muqdisho madaxweynaha ayaa xulka kubadda cagta Jubbaland u rajeeyay inay guulo ka soo gaaraan ciyaaraha ka furmaya Muqdisho aad baan ugu faraxsanahay saaki inaan tiimka ciyaartooyga Jubbaland uga qayb galay ciyaaraha stadiyada aan kala qayb galo saaka sagootiskooda haddii la ilaah ciyaaruhu ma aha inay jirka qofka dhisaan bale waxay hogaamiyaan toosiyaan cabirka bulshada dadweynaha waxay u leeyihiin caafimaad iyo isdhexgal bulsho marka taariikhda ciyaaraha dib ugu noqoto soomaaliya isdhexgalka ugu badan soomaaliya wuxuu ku iman jiray ciyaaraha gobollada taasoo keeni jirtay in dadku ay si ka xamaasad badan sida maanta aad arsenal iyo hewel iyo tiyaamkan la gadgadanayo kale loo fiiriya bulshadu waxay ahaan jirtay bulsho sanadka waxay isugu jireen ciyaaraha gobollada ayhob marka ciyaarta ka dhacaysa gobollada stadiyada ee maanta Muqdisho ka dhacaysa inay noqoto mid xalka keenta xataa political crisis-ka ama siyaasadda buuqa ka jirjira inay noqdaan ciyaartooy kuwa saldhigga u ah oo iyagu samayn karaya si walba in bulshadu ay u dareento dowladnimada iyo isdhexgalka haddii aan isdhexgal bulsho iyo ciyaaro jirin dowladnimo ma jirayso dowladnimadu waa mujtamac ururay oo isu yimaada oo maskax fayow isugu yimaada waxaan rajaynayaa maanta intaa dhallinyarada ciyaartooyga waxay ka maskax fiican yihiin inta badan odayaasha ah meel fadhida falaqayn ku jirta qabiil ka hadlaysa maxay ku sabaynaysa laakiin qofku inuu dareenkiisa iyo cabirkiisa iyo ay noqoto kulligeed wax ku saabsan shaqada uu ku jiray wax badan bay bulshada u tahay waxaan rajaynayaa idinka iyo tababarayaashiina macalimiintiina mas-uuliyiintiinaba sanadkii hore koobkan dheer baad keenteen sanadkan midkan dheer iyo mid kaloo hoos yaal xataa inaad keeni doonta oo biladana ay iman doonaan haddii ilaah ila marabna maroodigii inuu cidlo ku dhaco lugtii weyneyd waa inay sideeda u socota haddii ilaah ila taas markaa waa in kulli loo waxay waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan sidiisi hore si ka dhow u wada socon doono haddii ilaah ila iyadoon meel kale lasoo marinna xiriirka xafiiskayga iyo tiimka ciyaartooyga uu ka dhowaan doono sidii horey u ahayd shaan xalay wasiirkii ayaa si waxu sheegeena inaan rabo adreesyadiina iyo qof walba telefoonkiisa in xafiiskayga liiska u yaalo dee wax kastoo baahiyo deg dega timaado inaan markaa jawaabta toos la idiin siiyo iyadoon meel kale waxbaa la idiin soo marin نجم اسماعيل يوسف ورباهين تقرنكا كسمايو